السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان أخيارتي يوتيوب كويد ودا سلامي maanta cashirkan wuxuu ku saabsan yahay Photoshop 2020 kaasoo update badan lagu soo sameeyay. Waxaa idin kaaga soo xulay 4 qodob oo aad iyo aad u muhiimsan ka saacidi doona isticmaalida Photoshop 2020 marka daabasho wanaagsan. qodobkana ugu horeeya ayaa wuxuu yahay object selection tool. marka hore waxaan rabaa sawirkan inaan select saaro. markaan W aad tagto waxaa lagu soo daray meeshan object selection tool ayaa lagu soo daray kaasoo ka saacidaya in sawirka aad rabto selection si fudud kuugu saarayo. tusaale ahaan markaad aad ku soo jiido select waana rectangle, kadib markaad ku soo jiido selectiga asaga ayaa isa saaraya sawirka. marka hooshii badneed aad gali lahayd selection meel badan aad isticmaalayso paint toolka ama lasso toolka, intaas aad isticmaaleed si sahlan ayaa lagugu soo fududeeyay. qodobkani labaad waa removing background. sawirkan hadda aad u jeedo select anagoo saarin ayaa kaliya backgroundka ka remove gareynayna. marka hore sawirka layer markaad tagto waa inaad iska fiirisaa marka hore in uu qufulku ku saaran yahay. haddaadan properties aadan u jeedin kaliya waxaad gashaa windows, kadib waxaad ka sii xulataa properties, kadib sidaad u jeedo quick action waxaan leeyahay kaliya remove background. sidaad u jeedo sawirka anigoo select saarin ayaa backgroundka si fudud u jarmaya. sidaas sahlan ayuu ugu jarmay backgroundka anigoo wax select aanan saarin sawirka. qodobkeena saddexaad waa free transform kaasoo ka saacidayo in wax walbo scale-kooda aad yareynayso, in aadan u baahanin wax shifti ah. xagga markaan ka imaano Photoshop-kan shapeska markaan doorano kadibna aan yareyno scale-ka shape-kan markaan yareynayno wax shifti ah nooguma baahno, asaga ayaa cabir isla eg ayuu inoo sameynaya. Photoshop-kii 2019 cabir isla eg ah kuma sameynaya markaad shapeska aad yareynayso. qodobkeena afraad waa close others. maxaan ula jeedaa marka hore markaan taabiskan waxaa ii furan 3 taab ayaa ii furan. marka waxaan rabaa anigoo taabkan joogo in labadan taab kale aan sidaas aan ku xiro. sidaan u sameeyay taabkan ayaa right click ayaan leeyahay, kadibna sidaad u jeedo close others. marka waxaa ii sahlanaanayso in taabyada kale ii furnaa inuu si sahlan igaaga xiro. ugu dambeyn fadlan haddii aad nagu cusub tahay noogu soo biir lana wadaag asxaabtaada muuqaalkan si ay ugu faa'iidaystaan. haddaad videoga ka faa'iiday like dheh, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. waxaa idin leeyahay sidaas nabadgelyo. assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.